kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay soo dhaweynta Ismaaciil Aarka oo magaalada Muqdisho soo gaaraya. Waxaan ku suganahay golaha murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliyeed ama tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Halkan ayuu soo gaari doonaa hadduu Ebraali ka noqdo. Halkaana waxaa ku sugan abwaaniin, fanaaniin, muusishiyaan dhammaan oo ka kala tirsan kooxaha hooyada qaranka Waaberi, Horseed, Onkad, Heegan iyo Deegaan intaba. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan fanaanka Ismaaciil Aarka oo muddo Muqdisho ka maqnaa kuna maqnaa magaalada Hargeysa balse haatan dib ugu soo laabanayo magaalada. Saacadaha soo socdana waxaa rajeynaynaa inuu nasoo gaaro, kadibna waxaad la socon doontaan muuqaalada iyo soo dhaweynta. Aan idinku soo dhaweynayaa. Indhahan iska qabanin fanaankeena walaalkay shalay soo gaa Ismaaciil Aar. Ismaaciil oo magaaladiisiina ka yimid, magaaladiisiina yimiday ayaan soo dhaweynaynaa. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa asxaabtii wax la qabatay, la soo dadaashay, garab haysay. Maantana wuxuu u yimiday rukumadii fanka kolley agaasimahayga Barro, isagaba magaaladiisa ahayd Hargeysa. Isagaa soo dhaweynaynaa, soo dhowo baan leenahay walaal. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa fanaankaygii Ismaaciil Aar. Waa fanaan aad u da' yar oo ka soo baxay magaalada Muqdisho oo booqasho yar oo gaabanna ku gaaray Hargeysa, iminkana dib noogu soo noqday. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, boqolkiiba boqol soo dhowow. Hadalka waxba kusii dheeraan maayo, waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaahdo CD. Ka raadinaya dhammaan fanaaniinta isugu jirta oo hormuud ay tahay hooyadii fanka gobolada Waaberi iyo dhammaan macnaha qaybaha kala duwan ee fanaaniinta ay ka tirsiyiin sida Horseed, kooxa Heegan, Onkod, maxaa la yidhaahdaa intaba isku wada jiraan. Waxaan maanta macnaha usoo gogol xaarinay inaan soo dhaweyno. Anigu maaha walaal, maaha walaalkayga, maaha macnaha waalid imaa, laakiin anaa waalid u ah, anaa waalid u ah Ismaaciil Aarka. Waxaan leenahay meeshaa ka timid, meeshaa ka soo baxday Muqdisho waaye, meeshaa tagtayna waa isla Hargeysa ee Soomaaliland. Waxaan macnaha hambalyo ama bogaadin ama salaan aan u dirayaa dhammaan fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliland.
ayaan waxa u dirayaa macnaha in maxal yiraahdo walaalahayna ayaan u dirayaa hambal iyo bogaadan maxaa yeelay horta aan waxaan qirayaa maanta in Soomaaliland aan fanaan lagu xaqirin macnaha dadka wax ka sheegaya ama rabaan inay macnaha YouTube-kooda iyo ku kacsadaan Soomaaliland asal lagu yeelay Soomaaliland kan lagu yeelay Soomaaliland waa hooyadii fanka meesha ay fanka soo askunta weeyaan marka macnaha meeshaas mar walba macnaha waxaan dirayaa salaad iyo bogaadin waad salaamantii dhamaantiin fanaaniinta Soomaaliyeed ee meesha isugu timid hormuud ha ugu ahaato waa bari horseed heegan onkod wax iga maqan ma leh Ismaaciil Aarka aad uu nasiib badan yahay weli intaanoo fanaaniin maari isugu timid qof isugu timid oo fanaan ma jiro marka nasiibkaaga waan ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga wax soo saarka tiyaatarka anoo afkooda ku hadlaya ayaan ku soo dhaweynaynaa waa ku jooga agaasimihii maamulka lacagta lacagtii maamulka ay raahdeen maxamed xasan barrow meel ka sarreysa oo a kuu dhimin ma jirto asagoo ku hogaaminaya unoo kaa keena waan ku qaadannay waana ku ogoleen awalna haddana waa ku ogol lahay waxaa kaloo nu mahadcelinayaa intii gacan ka geysatay soo dhaweyntaada ee nagu koosaa soo sintay iyagana waan u mahadcelinayaa waxaan leenahay waad mahadsantihiin aan fanaaniin iskugu timaado weliba bisha ugu kululeed magaalada Muqdisho waa arrin aad u cajiib ah waa arrin macnaha waxaan soo dhaweynaynaa marka libaaxyada qiib jiilka cusub aadan ugu faraxsannahay waddankaaga ka timid meel maada aadin waxa waaye ummaddaanna intaasoo dhan waxay ku muujisay jacayl iyo walaalnimo inta aan imaanna sidoo kale fanku waa magaaladaadii magaaladaadii ka timid waxaan ku leenahay kun jeer soo dhowow milyan jeer marka meel aan ka hadlo ma joogo meel aan ku hadli karana ma joogo meel inaan anigu ka hadlo mudana ma joogo marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isu keenay intaan oo ixtiraamiga mudan abwaaniintiya macallimiintiya musiishinadiya maamulkiya hooyadii fankee weberiya horseeda heegana onkoda wallaahi ma hadli karo waxaan sheegana ma aqaan laakiin waxaan idin leeyahay sidaad ii jeceshiin Ilaahay ha idin jeclaado waxaa xaqiiqa ah anigu Muqdisho shalay markaan ka tegayay waa la iga jeclay maanta markaan imaanay waa la iga jecel yahay Hargeysana markaan tegayay waa la iga jeclay markaan kasoo tegayna waa la iga jeclay marka waxaan isleeyahay hooyadii inta badan igu duceysa dadkaaga hooyo aabba Allah kaaga dhiga hooyadii aabbi adinka ay ah Ilaahay haydin ixtiraamo wallaahi ma garan karo aniga naftirkayga waan arki jiray cid la soo dhaweeyo cid loo istaago laakiin haddan iraado hebel haddan ka bilaabo anaa ku wareerayo marka intaan hal dhaafi lahaa hal la sheegi lahaa dee dadka indhahooda u macalina inta maanta meesha fadhida anigu isma lahayn intaanoo dhan aad istaahishaa hooyadu wali gaartay laakiin dadka ila jeclaaday ee ikraamay ee sharfay waa adinka adinkan wax idinku ahay adinkan wax idinku noqday adinkan idinku ahaan doonaa mar walba waa idin jecla ee nolol Ismaaciil Aarka hal midan ku weydiiyey ku tuwey Xamuuday makaa ku day mise waa ku kaafisay ariga ku tuwey Xamuud naagan beer shukan sa jiray ahayd maan inaad ku sheegtay lamar laakiin waa sheegtay jacaylkayga yada xaq qaaday heebo way kaafisay markaas ay qaboojis maan laabtahay mar ay mar marta sida barafe ee dhaaf ariga waraxmatullahi wabarakatuh maanta waa maalin weyn Ismaaciil Aar soo dhowow Aarka soo dhowow waa magaaladaadii Muqdisho waa meeshii markii hore aad macnaha fanka ku soo baxay meesha ka timidna waa Hargeysa waxaan leeyahay soo dhowow anigu ku hadlaya magaca maareeyaha golaha martida madadaalada Abwaan Shube oo ugu horeeyo magaca hoblada qaranka ay ugu horeeyaan waa Bari Horseed Heegan Onkod anigu ku hadlaya ku soo dhowow magaalada hadal badan waxaanuma buuxso tiyaatarka waa tiyaatarkaagii fanaaniinta Soomaaliyeed oo idin u furan yahay oo mid walba oo yimaada inaan ku soo dhoweyn aanu jecel lahay
waxaan ku soo dhaweynaynaa hadaba maanta maareeyo naga maqan yahay ana aad ku soo dhaweynayo magaciisana ku hadlayaa waatay daawadayaal waad aragteen soo dhaweynta sida u dhacday iyo habkii quruxda badnaa ee loo soo dhaweeyay iyadoo goosha meesha ay joogeen abwaaniin fanaaniin iyo sidoo kale musiishino golaha barbaarta ka maqneen oo idii dhaqankooda iyagana halkaa ku soo bandhigay cajiib ayayna ahayd ismaaciil arkana uu soo gaaray magaalada muqdisho ayuuna ku sugan yahay haatan dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan ayaan u mahadcelinayaa kaamiramaankana waa cabdiraxmaan cawaale aniga xamdin waa idiin sabinaye madaxda golaha murtida iyo madadaaladan dhammaantood waa u mahadcelinayaa